rabaa walaalahay inaan idiin sheego horta number one dalka iyo jaceylkiisa iyo dadka jaceylkiisa weli aada iyo aada idinkugu weyn wax aada iyo aada raalli looga noqdo lagu farxo waay ilmahana in ay sida lagu soo ilmahana in guryaha joogan in sida lagu rabaaydeeyo oo dalka iyo dadka iyo inay bartaan duruufaha dalka ka jira ee aan saamixaynin caruurtii in dalka la keeno oo ay fasaxyada yimaadaan iyo si ay u bartaan maxaa waaye dhaqankii iyo habnololeedkii dadkoodu waa duruufo jira laakiin ilaahay idankiis way dhammaanayaan duruufahaas waana ka gudbaynaa mar dhow haddii alla yiraah waxaan rabaa oon ka mahad celinayaa mar walbana aan sheegaa doorka qurbajoogta soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay leeyihiin muhiimadda ay haddana sii leeyihiin kuwa gaar ahaan Maraykanka ku nool meel kasta ha ka deganaadeena dalkan dal Soomaaliya strategically muhiim u ah waaye saaxiib waaye wax badanna Soomaaliya la soo qabtay haddana u heelan inuu wax badanoo kale la qabto dadka dowladda Maraykanka iyo dhaqanka Maraykanka ee ka jiran dalkan fahamsan muddo la soo noolaay ku dhex noolaay idinka waaye waxaan rabaa marka inaad horta danjirayaal safiiro safiir Cali Shariif iyo inta la joogta le maahane inaad dhammaantiin horta Soomaaliya safiiro dibadda ugu maqan oo dalkan u jooga inaad tihiin citizensaad tihiin codaa leedihiin influenceaad leedihiin dad badana muxuu ahaay idinka rajo idinku xiraya laakiin markaadan aruursanayn idinka markaadan midaysnayn idinka waa wax weyn ma qaban kartaa laakiin markaad midowdaan jaaliyad rasmi aad noqotaan qofku aragtidiisa iyo fikirkiisa uu leeyahay hadduu dimuqraadi yahay hadduu republican yahay iyo hadduu midnaba ahayn laakiin the common factor oo naga wada dhexeeya soomaalinimada ah inaan ku midaysanaan rabno marka horta taas waa dardaaran guud si gaara markaa usoo noqdo soomaaliya maanta duruufo gaaray ku sugan tahay crossroads yacni waddo oo waxay taagan tahay dhowr waddo meel ay isu guyso waddadii maanta ay qaadaane muddo kale kusii maqnaa doonta haddana inay kasoo noqoto oo ay crossroadkii haddana ay soo gaarto marka dhammaanteen waxaan u taaganna inaan ka shaqayno waddadii saxdaheed oo aanay dib uga soo noqolahay inay hore ugu sii fogaan lahayd soomaaliya inay qaado baahiyaha soomaaliya ka jira walaalayaal waa badan yihiin haddaan aan liisgarayna adaano aada iyo aada ayaa liiska u dheeraanaya laakiin waxa muhiimka waxay tahay waa kuwa priority-ga ah waa kuwa haddii la xalliyo kuwa badan oo kaleoo mashaakilaad iyo culaysa oo jiray ay automatically xallismayaan marka inaan targeted ahaano oo aan mid walba mushkilo inta baahiyaha ka jirta xagga saaraa ka jirta ma dhigi karne inaan mid walba gooni intaan u tilmaano andaano haa tan waaye mid haddaan xallino kuwaas kalena way xallismayaan number one intii hadda dhawaaqdayna in badanoo ka mida waa ku dhawaaqeen waxa waa arrinta amni ku saabsan dalku haddii uu amni la waayo oo aan la tegi karin oo dad badanoo adiga idinka mid ah amni la-aan awgeed hadda aanay dalkii muddo ugu noqonin nin ajnabi ah marka maxaan ka sugaynaa maxaan u malaynaynaa nin ajnabi ah kan bani ajnabi ah maxaan u malaynaynaa dalkeenna dal qani ah waay saddexdii wax oo traditionalka aanu lahayn oo bar iyo beer iyo bad ahaydi way noo yaallaan xoolaan leenahay beeraan leenahay badaan leenahay waa economic sourceskii traditionalka ah kuwo kaloo badan oo aan la garanaynin oo oil and gaska ay ka mid yihiin oo minerals kaloo fara badan ay ka mid yihiin na waa noo yaallaan waa leenahay dhammaantood aqoonta aan leenahay iyo dhaqaale aan heli karnaa naguma filna si aan uga faa'iidaysano waxaan u baahannahay aqoon dheeri ah iyo dhaqaale dheeri ah oo aan uga faa'iidaysano muxuu ahay khayraadkaas dhulka korkiisaan ku noolnahay korkiisaan baahi gaajo ugu dhidhimanayna waxaan rabaa iyo kale caawa inaan halkan ka sheego haddii soomaaliya hal tallaabo hal yacnii taako oo wanaaga oo dhinaca san inaad u qaada haddii aad doonto waa inaad ku dagaalantaa haddii kale waa lagaa hor istaaga
maxaan rabaa negative energy-ga ayaa dadkeena qaarkood aada ugu badane. Horta in la isgaarsiiyo inaan negative energy-ga 32 years, 32 sano is a long time. Nolosheenna annaga muddo waa fogtahay, 32 sano ma yara. Laakiin waa kuma qofka howl kasta uu bilaabayahay 100% meesha ugu saxsanaad ka bilaabay. We learn from our mistakes. Laakiin haddii aan cabsanno oon intan u dhaqaaq weyna intan u dhaqaaqayn waa mushkil. Mushkiladaanaasta ka mid tahay annaguna sanadkan go-aan waxaa naga ah dalkaas wax kasoo fursad oo ka jira in la furo qaylo badan, buuq badan, waxaasoo dhan waa maqli doontaa. Laakiin waxaan rabnaa the end result inay noqoto mid Soomaaliya wax u tarta oo waxaysa. Aada iyo aada ayaan ugu mashquulsannahay in waxaas adlis ugu yaraan inta siyaasadda ku jirta in ay iska fahmaan oo ay si isula arkaan ayagu, oo ay isku dhinac u jeestaan. Oo haddii la yidhaaha oil and gas la waxaynayaane sida ugu fiican ee dadka Soomaalida ah ay ugu faa'iidi karaan. Hadba awooddeenna iyo fahamkeennu intay la eg yihiin caamil innaasa calaa qadri cuquulihim, hadba awooddeenna iyo fahamkeennu intay la eg yihiin inaan intaan ku dadaalno aan socodsiino. Aayada qur-aana ma aha, waxay soo degaya ma aha. Hadday khaldan yihiin biri qofkii naga dambeeyo sax toosi, wixii aan ka tagna ku dar, wixii zaa'id ku aka bixi. Laakiin in albaabkaas la furi waayo waan diidannahay. Howlahaas waa waxaan rabaa inaan ku noqdo arrinta amniga dalka. Annaga Soomaali haddaan nahay, siyaasad iyo istraatiijiyad shabaabka looga takhallusaayo oo adag, maadaama aan la imaan weynay waana loo keenay adduunyada shabaab. Lianna problem annagana it happened inuu dalkayni uu joogo oo meeshaas ay tahay meeshii uu cagadhigtay. Laakiin mushkilo adduunka oo dhan iyo rijinka iyo u taallo ahaa marka dadkii oo dhanna waxa masiibadan meesha taalla sidee la isaga celiyaa. Annaga waana la fiiriyey xoogaa inaan gaagaab isku jirna la arkay danahoodii marka ka shaqeeya siyaasaddaas jirtay ee military place. Annaga containment option nooma aha, isku gubta adiga ina la yiraahdaahi it's not acceptable option. Annaga aan jecelnahay ma nooma aha. Laakiin it is the interest of the others, so interestigeena soo u shaqeeya interest of others waa inaan respect greyna, it's fine. Wixii dhibaataa oo containment policy-ga u keenana waa ka hadlayna. Degrading is good policy but it's not enough. Now this time waxaan dhisaad garaysanay laba fronti oo cusub oo hor leh oo aan horay dagaal badan looga gelin inaan ku kordhino Al-Shabaab, kamana qarin waa u sheegna. Dagaalkaa naga dhaba waxay naga taagan tahay kala reebta makeen banaanka sisoka dhallinyarada waagii lahay kala reebtana geysa oo lama dhihi jirin kala reebtana keenay anaga Shabaab naga tahay uma qarinayn. Ideology wax la yidhaahdo magaca Islaamkay qaateen, yacni Soomaalidu hal ummadaana, hal qowmiyadaa nahay, hal qaranaa nahay, waa run we are nation. Wixii characteristicski nation lagu tilmaami jiro dhammaan leenahay. Laakiin hoos mugaan u soo doogno we are divided, reer qurac, reer qansax, reer maxaan ku yidhahdaa yaan sii kalanahay. Laakiin when it comes to faith, markay caqiidada iyo diinta ay timaado, we are one. Muslimiin, sunniyiin, maxaan ku yidhahdaa shaaficiyiin yaan nahay. Soo batamka keliya ee Soomaalida dhan laga kici karo lagana fariisi karo diinta Islaamku waa nimankii diintii narrativekii diintay naga qaateen inay ayaga diintii ay mathalan ay wakiil u yihiin. Annagana khaasatan weliba dowladihii Soomaalida ee since 1960 diinta in ay iloobeen. Sidaas daraaddeed diintii maadaama dowlad ilaalinaysa la waayey, qof walba meeluu kasoo galay waxbuu isaga darsaday, kan xagguu ka yimiday mid walba meeluu kasoo galay wuxuu rabaa ilaalin la gaarsiiyey. Dhar oo dhaq oo ay ummada leeyihiin oo dharkii hidaha dhaqanka ummada ay lahaayeen in diin looga dhigo oo yacni haddaad saas u libisan tahay waa wadaadaad tahay, waa nin fiicanaa tahay. Waana labadii go-oshaalka eedoon aan Soomaaliya haddaana annagu aan qaadan jirnayoo kale waay ummado kale u yihiin. Soo dowladdu waa inay diinta ilaalisaa. Haddii kale waa seef dulxaddeen, waa aragnay, waana dilay diinta haddaan la ilaalin. Privately inaan aaminsannahay oo qof walba masaajidka aadaayo oo dukanaayo oo zakada iska bixinaayo oo soo xajinaayo oo yelaaya, haa waa sax, waa individual.
laakiin collectively wadajir ahaan dowrka ay diintu nagu leedahay waxay u baantahay inay lahaan. Soo waxaan go-aansanay nimanka inaan marka kula dirno caqiidadii idologiga ay qaateen inaan kula dirno gruub inay yihiin gruub mafia ah oo muxuu ahaay mara weyn oo islaam ah hugsaday, marka inaan marada ka faydno oon dadka soomaaliyeed tusno waa kuwaasa waa mafia gruub ah saasay u yaalin inaan dhaha. Soo frontigaasi saasaa la yidhaa waa caqiidada iyo faithka ummadda in la tusiyo waxa ay nimankan sheegayaan inaanay sax ahayn oo waxa saxdaahi ay cagsiga tahay. Qodobka kale oo ideologigaasi la socda waxa waaye patriotism. Dalkan soomaaliya la yidhaaha ee figure sevenka ah yaa iska leh horta, is it no man's land? Intana loo keena nin ajnabi oo ama caraba ama asiyatiga ama afrikaana in la yidhahdo amiir waaye asaarada xukumo oo dadka soomaalida qaarna hala dilo uu yidhaah, qaarna muxuu ahay xoolooda hala qaato uu yidhaah, qaarna uu gaaleeyo. Xaggeen aadnay? Maxaa nagu dhacay? Reality-ga maanta jirta saas waay, mana la aqbali kara taas. Maantan centerka aan joogo CSIS aan ka sheegayaan lahay dal soomaaliya muslimiinta iska leh, laakiin muslimiinta soomaalida ahaa iska leh, muslimiinta Pakistaanka iyo kuwa muslimiinta Pakistaanka iyo kuwa Afghanistaanka iyo kuwa Carabta iyo kuwa Afrikaanka iyo kuwa kale Asiatiga, dalkaanala ma laha, dalkooday leeyihiin. Dadka see ula dhaqmaynaa qaaran dabcan ajnabi waayo, qof kasta oo Somali citizen aan ahayn waa ajnabi. Ajnabigana sida loola dhaqmo waan naqaana. Qaaran muxuu ahay soo dhaweynaynaa oon leenahay dalka waa degi kartiin, property ku yeelan kartiin, ahlan wasahlan. Qaaran leenahay waa ka shaqaysan kartiin, propertyna kuma yeelan kartiin dalkan. Qaaran leenahay dalkeena nagama imaan kartiin. It depends on sida aan markaasi aan dadkaas ajnabiga ah iyo dowladooda iyo dhaqankooda aan u aragno. Soo frontigaas waxaa la yidhaah frontiga fikirka ah, ama hadday tahay caqiide iyo diin, iyo hadday tahay patriotism lahaansho waddankan hadday tahay fronti waaye la yaqaano. Televishina gaar ahaa ayaa dowladdu u sameeyo haysaa, dadaa u xil saaran oo u taagan culimo leh, dhallinyaro leh, bulsho rayid leh, siyaasiyiin leh, oo dadka inay la hadlaan aan ugu tala dhaqan leh, dadka inay la hadlaan aan ugu talagalno. Frontiga labaad, laakiin kan saddexaad ah, kii hore aan sheegno militariga ahaa iyo kan aan sheegno oo hadda ah muxuu ahaay ideologiga, frontiga labaad waxa waaye shabaab. Maxay ahayd halhayskii dalkan Mareykanka laga sameeyey follow the money it will take you to the terrorist, lacagta haddaad daba kacdid dhaqdhaqaaqeeda iyo meeshay maraysa iyo maalinta dambe way ku geynaysaa, soo ma ahayn? Nimankan horta miyiga Soomaaliya oo dhan ayagaa ka taliya. Dadka soomaalidana 60% 60-70% aa la gaarsiiyaa miyigay ku nool yihiin, xoolay haystaan, beeray haystaan, waa ku dhaqan yihiin, horta dhulkaasoo dhan bay ku nool yihiin. Dadkaasay ka qaadaan lacagta, mar waa zaka ay yiraahdaan, mar waa tabaruci jihaadka ay yiraahdaan, mar waa cashuur ay yiraahdaan, marba magacay u bixiyaan, maray qabaa'ilka qabiil hebel ma tiraha 100,000 dollar ay ku qorana keena ay yiraahdaan, marba wax horta dadka dhulkaas aada u ballaaran oo dadkii soomaalida badankiisa ku nool yihiin saasay uga taliyaan. Waxaa soo haray magaalooyinka Muqdisho iyo magaalo kasta, ayadana meel kasta oo gacmaha lacag ay isu beddesho, gacmaha gacan qaadanaysa, gacan bixinaysa ay noqoto, dhan lacag ka qaataan. Nowtriga haddaad properties ka iibinayso ama soo iibso soo gadanaysid, they are there and then they manage everything through phone. Jaamac ma lagu yidhaahaa dhiib lacag maxaa hore waxaa haystaa 2 maalmood lacagta dhiib, haddaad dhiib weyso adaa u maqan, waana lagu dilaa, waa lagu qarxina. Gurigaan ma leedahay cafeteriadan, haa lacagta bixi wareya, maya hore aniga shaaab lacag ma siiya, baxa wareya, baabuur qarax agta laga soo dhigaa, bug 1,000-2,000 dollar laga yaabaa in la weydiinayo, 100,000 dollar yaa la khasira. War balaayadan ankaar allah ku dhacdee kunkoodii labadooda bal naga siiya, ammaan hana siiyaan. So that's dhaqanka mafia waa soomaa, mafiyada yurub ka jirtay, italy ka jirtay, siday u dhaqmayeen waay. Laakiin dadkan inay fahmaan un fahamsiino ayaana laga rabaa, annaga gaabis xaggeena ka jiraan. Soo nimankaasi marka sidee suurtagal u tahay inaan tubooyinkaas lacagta uga socoto shalalalab aan ka helno
frontiga kala kaas waay lacagaha shabaab ay qaataan iyo dhaqaalaha shabaab ay abuuraan inaan joojinno waay miniska lagu joojinayo waana kala duwan yahay waana kala horeeya laakiin waa naga go'an tahay asbaabta safarkaygan qaybaha ugu waaweyn ay ka mid tahay un dalkan u imiday shabaab in aanay dalka lacag ka aruursanin yaan ka shaqaynayna lacag la-aan haddii dadka ay magic stick ay wataan ma magic road ay ku taataabtaan oo dadku soconayan waa la arkaya hadee la yiraa soo walaalahay annaga dagaalka shabaab ee nagu cusub oo experiencegeena horena aan ka helna maantana aan aragno waa kaas berina maybe experiencega inuu natus wax kale inaan kusoo darro oo wax kale kusoo darro haddana haddii alla yiraa taas marka waxaan rabaa inaan intaas uga baxo waxaa marka dalka amniga marka waa priority number one for us waxaa dalka marka ka taagan abaar 4 sano oo isku xigta ayaa roobku naga baaqday haddana hay-adaha predictionka sameeya haysaadaasha waxay sheegaan sanadka shanaad naad soo socdana inaanu fiicnayn roobka soo serious matter hadda dadka abaarta ku dhacday waa soo qaxeen magaalooyinka yimaadeen shabaab meesha jo maalin dhowe sawirkayga waa arkayseen baydhabaan tegey baydhaba dadka ku nool 280,000 oo qof waaye magaalada baydhaba dadka degan 750,000 oo i d bs ayaa joogta baydhaba yaa degan baydhaba bannaankeeda magaalooyin dhan oo cusub oo waaweyn oo i d bs ka samaysan baydhaba maalin dhowe taan baxnay waa soo marmarnay waa soo aragnay waa warsanay islaanaan warsaday aan ihi adiga ii wara bal maxaa haysateen bas tira annaga beer yarna waa lahayn xoogaa ariga iyo xoogaa lo-ana waa lahayn lodii iyo arigii waa dhammaadeen abaartii ku dhammaadeen beertii aan tacbi maagnay subaxii ugu horreysoon tegayba 2 wiiloo shabaabaa ii timid waxay tiri beertaan ma tacbi kartid haddaad tacbiso waa inaan lacagtaas dhiibtaa waxaan dhahitaan in lacag ma haysto lacagaad dadaanaysa beertaa tacbina isaga dhex baxaa lay dhahda subaxiid waa ku indhaadayga waa ku noqday dhah waa la ii yimid haddana soo baxaa la yiri waa la waday meel ay ayaga lahayna lagey maxaa u diidaa la yiraa marka waxaan ihi tiraana xoola ma haysto inaan dhintay inaan beerta tacbo waxba igama dhexeeyaan beertaanan tacbaa lacagtaas iska bixi waay waxaan dhahdaa lacag ma haysto beerta waxay dhahda marka haddaan tacabno xataa naloo ogolaado wixii aan soo saarno 50% ayagaa qaadana 50% ka soo haraan leenah waxaan dhahdaa lacagta aad sheegaysaan 50% qaata 50% aniga ii soo hara ka goosta lacagta aad sheegaysaan iga leexda beerta aan tacbe waa diideenay dhah soo how cruel they are soo waxay dhahda aniga option kale ma qabinay dhahday ilmahan yaryara aan ii joogay inaan meesha ku dhimanay inaan soo baxno waa soo lugeynay 75 kilometer yaan soo lugeeyay dhahday meeshaanan imin yacnii wejigeeda iyo shucuurteeda yacni islaantaas waa gabadhaas waxaa ka dareemaysay inaanay raalli ka ahayn inay meeshaan timaado oo ay muxuu ahay ay tuugsato ama gacanta ay hoorsato inay shaqaysato inay weligeed ay ku noolaan jirtay shaqo ay shaqaysatay ee aanay hand out ku noolaan jirin laakiin circumstances compelled duruufihii ayaa ku qasbay inay saas yeesho aada iyo aada ayay emotionally ay u xumeeda annagana waa runtii waa la xumaan soo cadowga horta aan la dirinayna waa cadowga noocaas ka waayo oo meeshaas jooga naxariis darada adadeega qaab darada xumaanta mid kale tegan waxay dhahdeen meeshaanaan imiday dhahdeen wiila aniga dhale waa isoo wacay hooyo muxuu ahay murtidiintii maa u tagtay oo ilaahay dhahda ayaguu jiraa shabaabuu jiraa waxna iimahaay markaasoo inta telefon iisoo diro dhahda hooyo murtidiintii maa u tagtay that's the kind of people aan la tacaalayno dagaalamayno waa ka soo haraynaa laakiin annagaa ka soo harayna ilaahay idinkiis ma ka ogolaanayno inay waxaan dhahnay soomaaliya heshiisa dowladana heshiis laah maamzahara waa runteed safareedeeduna waa badnaayeen parallel waa inaan isku wadnaa soomaalida inay heshiis noqoto dabcan dowladana heshiis la noqoto waa ogtihiin some of the friendly ama brotherly countries oo soomaaliya traditionally ay lahayd iyo annaga mugdimugdi yaraan uu kala dhex jiray waddamada qaarkood so we decided marka ugu horreysaba inaan waxaa soo fix garayno marka waddamadaasoo dhan waa soo booqanay waa tagnay as usually day waxayna tuseen
rabitaan ay rabaan Soomaaliya inay garab istaagaan waqtigan dhibka qaarkood maslaxaddeenna isku xiran ma kala maarmi karno waana dhibi karaan annaguna maybe inaan ilaa xaddi aan dhibi karno laakiin at the end waxa waa zero sum game ayaguna waa khasaarayaan annaguna waa khasaarina soo inaanan khasaarin marka inaan wada shaqayno ayaa noogu muhiimsanayd dalalkaasi aan soo marnay oo dhan qaarna waa noo dhimay weli cilaaqaadka in la hagaajiyo ayaa muhiimad ahayd waana kusoo guulaysanay maanta aada iyo aada heshiisyaan soo galnay soomaaliya inay hore u socoto dalkaani maanta al-shabaab la dagaalankiisaan taaganahay laakiin caqligeenna iyo fikirkeenna iyo aragtideenna dhan waa inaan dagaalka suu geyna laakiin inaan ku ekaana maaha proactively hadda waa inaan kasii fikirnaa maantaas haddana waxaa kale ee aan kasii fikirayna investment sida dalku u imaa lahay dadkeenna sida ay dibadda ay maxaa wax ugu dhoofin lahay kulli soomaaliya east africa community ayaan rabnaa inay ku darsoonto waa kasoo shaqaynay we are in the process within a year most probably will be part of close to 400 million population market oo east africa oo todoba dal ay ku jiraan oo dalka sideedaad aan noqon doona hadii aan la yiraa 400 million oo dad ah ayuu marketkaasi uu leeyahay annagana waa ogtiin ganacsataannahay magaalada muqdisho magaalooyin kale maan dhowda garow aan tegay yacnii dalka real estateka mathalan dhismayaha caadi maaha dadku sida hadda real estateka loo dhisayo ama muqdisho hadday tahay ama magaalooyin kale hadday tahayba caadi maaha real estatekana it's an investment someone has to wait couple of years inta lacagta suusa noqoto marka idi diila cusub banking systemka telecommunicationka technologyga kale ee dad badan u dhalinyaraha gabdho iyo wiilal leh oo centers of technologyga sameystay oo data gathering adduunya ka shaqeeya idi diilada yacni dadkeenna ay leeyihin aada iyo aada ayay u sarreysaa soomaalida heshiiskeed waa ka shaqaynay dalka markaan madaxweynaha noqday intaan prime minister magacaabin xukuumada dhisin dowlad goboleedyada intii mas-uuliyiintooda markaas ay joogeen oo dalka ay availableka ahaayeen aan u tagnay kuwo kale dibadday ku maqnaayeen ayaguna markay soo noqdeen aan u tagnay shir galnay immediately bisha juun shir labaadan hadda haddana few days dhowr maalmood ka hor intaan hadda soo safrin haddana shirkii labaadan isugu nimidaan galnay shanta dowlad goboleed afar madaxweynena waa kasoo qayb galeen madaxweyne saciid deeni oo duruufo markaas degaan ka jiray uu saamixi waayeenna wuxuu nagula jiray virtually ayuu noogala qayb galay soo we are waxaan isku diyaariy u haynaa sidii aan waddo dheer u wada mari lahayn oo aan arrimaha nationalka agendaha oo contentiouska ah qaarkiis aan uga heshii lahayn oon u wada riixi lahayn marka aada iyo aadaan uga shaqaynaynaa ma ka gaabinayna insha allah caalamkana sidaasoo kale ayaan uga heshiinayna waxaan rabaa adinka walaalayo dalka soomaaliya waxaa la yidhaha diasporada doorka ay ku leeyihiin dhaqaalaha iyo jibigeennaba wax oo xisaab la maa very important marmarka that's the normal routinekii caadiga ahay qof walba inuu faamiligiisa kaalmeeyo inuu waa laakiin markay crisis jiraan labada crisis ee haddana haysata midna waa abaaraha oo aan dadkeenna inaanay fahmiin stage gaarin aan rabno midna waa midda amniga war midda amniga annagaa la tacaalayna una raadsanayna kaalme eh bal midda abaaraha hana lagala shaqeeyo ha la isku noqdo tiradiina waa badan tahay hal dollar laba dollar isku dartaana wax weyn ah arrinta abaaraha waxaan codsanaynaa in aad dib u fiirisaan waana fiirin jirteen diasporada soomaalida meel kastoo ay joogaan khaasatan north america wax badana yaa laga rajaynayaa marka waxaan rabnaa walaalaha kale maxuu ahay santarada kale ee soomaalida ku badan tahay deganne fariintaas in la gaarsiiyo dadka soomaaliyeed ee abaaruhu ay hayaan ha loo gurmado macquul ma ahan inaan qaday quraac iyo casho aan cunno ilmaheenna aan siino markaan dhakhtarka geyna ilmaheenna uu dhakhtarkuna yidhaahdo overweight waa cunuga ee muxuu ahay cuntada ha laga yareeyana yiraah cunug kaloo soomaaliyeed oo qalfoof ana uu meel taagan yahay sax ma ah morally sax ma ah marka please aan waxayno
aan involve garayno ilmaheena, ilmaha xataa halagu waana tarbiyad, waana muxuu ay contribution geysan karaan iskuulka shilimaadka loo siiyo sentis ka mid a xataa hooyo saan yeel baab saan yeel haddii la yihaahdo lagu baraarujiyo way samaynayaan. And then they develop that habit oo ah in ay dadka kaalmeeyaan iyo inay wax sadaqeeyaan, inay bixiyaan sadaqada iyo micnaha ay leedahay loosha. Mar kale aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin safarka aan nimiday shalay iyo maanta, shirar consecutive ah oo aan kala harlahayn aan galnay, Pentagonkan shalay shir ku galnay, White Housekan tagnay, State Departmentigan maasha tagnay, Treasuryga ayaan sidoo kale la kulannay, dhammaan madaxdii mas-uuliyiinta hay-adaas madaxda ka aan aragnay dhammaanna. It was very very positive. Dowladda Maraykanka ee xilligan joogtahay way ka go-an tahay Soomaaliya inay kaalmayso. Aad iyo aad ayaan runtii uga abaal sheeganaynaa markaan u sheegno dhaanay war waxyaabahan cusub iyo tallaabooyinkan cusubaan qaadnay, fursadaa jirto, momentumaa socdo, nimanka shabaab ahay qabaa'ilkii inay caburiyaan ay rabaan oo ay cabsi geliyaan ceyaalashii ka gubeen, waad aragteen barkadihii baabi'iyeen, caruurtii dadka ka afduubteen, ayaan hore dagaalka ugu xun hiiraan qaybo ka mida ka dhacay oo dad badan ay ku dhinteen 72 shabaaba iyo 13 muxuu ku yidhaahdaa ciidanka iyo shacabka isugu jira ay ku dhinteen, waxay ka dhasheen ilmo la hatuule intay yimaadeen ay 20 dhul ka wateen asay la dhaqaaqeen wateen, waa la daba kacay jidkii dadka u galeen, raacdeenay dad raacda reebay u sameeyeen dad badan 6 qof 7 qof ay ku dileen. Diba la isu abaabulay haddana dhinacyaha laga maray 72 shabaab ahaa la dilay, ilmiyo ilaahay amigis hal cunug aanu wax ka gaarinna waa laga soo celiyay. Soo dhaqanka oo saaxilka iyo galbeedka Afrika ay kula dhaqmeen asaas ah, dadka waa la cadaadiyey, waa la laayay, way aqbaleen inay marka ay u hoggaansamaan. Laakiin soomaalidu waa ka duwan tahay soomaaha, waa ku dilaa si aad iyo ogolaatid. Markii hore xoogaa diin iyo waxbaa lagu sasabahayo oo lo tusahayo oo lagu haysta, laakiin maanta mugay noqotay cunugaagaan wadana haddii kale waa ay adeeci, ceelkaagaa dumina haddii kale biyo macabis haddii kale waa ay adeeci. Dadka ka kacay dhaheen nimankii maanta ayaguna sidoodaba dad tiro yar oo dhulka ku baahsan oo 5-5, 12-12 u socdo nin meel taagan yahay waay. Maanta geeljiriya qoryaha ka dilana 5 nimo shabaab meel socoto ma gala arko geeljira inta meel u galo yaa qoryaha ka dilana, taleefon ay haystaan wareedha 5 meeshaa soo socota inta la yidhaaho jidka loo galo yaa hadda maanta meeshay taagan yihiin. Yani waa advanced stage oo dowlad goboleedyada qaarkood Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland oo hadda preparation aad u adag uu ka socdo iyadana mar dhow aan rajaynayna inay bold steps region dhan oo waxaa jiro Jubbaland ka tirsan oo la yidhaaho Jubbada dhexe oo dhammaantiis 100% shabaab uu ka taliyo gobollada kaleoo dhan qayb inuu ka haysto waa laga yaabaa miyigeeda waxeed inuu haystaa, laakiin Jubbada dhexe degmooyinkeeda iyo miyigeeda iyo wixeedoo dhan waa halka gobol oo shabaabku ay 100% ka taliyaan. Marka wuxuu nagu hayaa arrin oo gaar oo particularities ah. Marka Jubbaland waxaa ka socda preparation aad iyo aad u adag oo aan dhulku environment-ga ayaa aad u adag, dhul hawd ah, biyo leh, wild fruits qofku isaga noolaa karo muddo dheer, ugaar badani ay joogto oo maxaan ku irahdaa aan lagu gaajoonayn, waana meesha headquarter Jiliba ayaga headquarterkooda ah iyo magaalooyinka kale ee ku yaallo muxuu ahaay deegaankaas. Marka shabaab xaaladiisu waa sidaas, ilaahay idinkiis in the next 1 year shabaab oo dalka laga waayey ama meelo yaryar weli kusii dhaman oo lasii daba socdo dalkuna isu furmay, inta badan ayaan keeni doonaa haddii aan la yiraa ISIS nimanka la yiraa oo jooga xamar waa joogaan waa ku dhuudhuntaan, laakiin xooggooda waxa waaye buuraha badda cas kusii jeeda ee Galgala iyo meelaha lamid ay joogaan buurahaasi saaran yihiin. The good thing waxa waaye ciidamada
Puntland buurta marka laga soo degto dhulka hoose dhamaay waxay ka sameeyeen buffer oo ay inay soo degtaan ay dadka soo dhaxgalaan ay aad ugu adag tahay laakiin haddana un waa bini aadan ilaa ilmo ilaalisaan la yiri marmar way soo dusayaan laakiin nimankaas weli buuraha lagu hayaa buurahan waa lagu tegi doonaa haddii aan la yiraahdo muxuu ahay ma guulaysan guud ahaan dalka walaalahay waa sidaas mar kale inaan ku celiyo dhammaantiin danjirayaalaa tihiin soomaaliya u taagan haddii abaar wax loo aruurinaa iyo haddii nin senator ah ama congressman ama congresswoman advocacy soomaaliya ku saabsan looga sameynayo unityga soomaaliya ayaan dhaweyto xoogaa waanala khalkhaliyey oo unitygii ayaa la waxaynayaa somalilan somalilan dad soomaaliyeed waaye siyaasadda aan kula dhaqmaynaa waxay ahayd siyaasad aan colaad lahayn dagaal lahayn farangelin iyo kala qaybin iyo kala wixii faquuqid aan lahayn oo aan rabnay in lagu leeshiyo laakiin xilli aada u adagay hadda ku jiraan oo ayaga la sadooda ayaa doorashadii iyo wixii iyo wadda aan soo marnay beryihii hadda u dambeeyey ayagana hadda ay marayaan insha allah way ka imaan doonaan si nabad ah diyaaran unaha inaan wadahadalka meesha ka bilaabno laakiin marka intiiba un waa kala shaqaynay marka walaalayan reer somalilan annaga waxaa naga goonaa inaanan hadda aanan diplomatic masalka dowladda soomaaliya ay leedahay legitimateka inaanan ku bareshar garayn laakiin there are limits wax kasta oo gooni isu taaga promote garaynayo waa kasoo horjeednaa wixii kasoo hara development hadday tahay humanitarian hadday tahay trade iyo business iyo investment hadday tahay all waxa waaye aadan usoo dhaweynaynaa documenti iyo wax dalka dowladda federaalka looga baahdaya horena waa usii jira haddana waa siinaynaa laakiin any agenda oo midnimadeenna dhaasi hadda dhaha wacantay sii dhammaystiraayo whatever uu yahay ama dhaqaalaha kusoo gabado ama developmenta loogu soo gabadee waa diideynaa mana qarinayna inaan diidannahay walaalaha ayagana waa u sheegnay annaga gooni isu taaga ma ogolin waxaan rabnaa walaalaha inaan fursad siino oo termiska aan ku midoobeyn xataa ayaga ha ka timaado the way they see fit inaan dib u midowno ha ka timaado ayaga waa kala doodaynaa here and there waana la qaadanay laakiin annaga xataa hadda inaan ku qasabno saanan ku midoobeyna inaan dhahda there are two circles oo kala koreeya oo mid walba midka kale midka ugu koreeya waxa waaye horta principally inaan isku raacno dalka waa la isku celinayaa waa midoobeynaa waa mabda then waxaa imaanaya see u midoobeynaa waxaa laga yaabaa inay years kala qaadato sanad labo saddex afar shan lix toban inay qaadato muddadaas seen u midoobeynaa laga shaqaynaayana waxaan samaysanaynaa qaab unaan heshiis ku nahay oo weliba ayaga ay ku qanacsan yihiin diyaaraan unahay inaan xoogaa annagu aan dul qaadano isgaabino oo ayagu ay maxaa shaangareeyaan laakiin the end result waa maxay united somalia we have so many things wax badan oo na midaynayaan qabnaaye yaanan muxuu ahay ku mashquulin walaalaha aada iyo aada u mahadsantihiin waxaan rabnaa markaa doorkiina qaata afar sano kasta waa codaysaan dadkaad u codayseenna meeshaasay fafadhiyaan tell them waxa oo adiga interestigaaga collectively adigoo wada jira individual maa hadduu democrat yahay hadduu republican yahay wax iga saraa weydiisanayna malaha laakiin that is your home maxaa la yidhi shimbirka duulaa irsaqiisa dhulka waaye inuu waxuna doroso at the end ugu yaraan maxaa waaye marka pension la noqdo soomaaliya lagu geli lahay dabcan meelo badan oo kamidana sida ay heysti ahaydba qof haddoo dhinto muxuu ahay ha la geeyo meydkiisaba ha la geeye somalia is the home the real home so please aan ka wada shaqeyno inay qurxnaato gabadhaa hadda kore waxay ugu tiri i hate markaan soomaaliya inta ka tago aan america ku noqdo with american passport aan taagto somalia american gooni ubax xagga istaag intaa ka timiday maxaa sameynaysa soomaaliya maxaa jira su-aal tomay laba su-aal so soomaalinimadii makaa harayso wherever you go
waafadaba socotaa waana waana kugu waana kugu as waa kugu dhegan tahay waxaa fiican marka wax qurxoon inay kugu dhegganaadaan oo kugu associate garoosnaadaan soo aan soomaaliya qurxinno waa qurxin karnaa haddii aan la yidhaahdo aada iyo aada ayaa u mahadsantihiin waa idin mahadcelinaa waa isharafteen waa i weynayseen aada iyo aada u mahadsantihiin guulaysta